بسم الله ايش مع ورسامة ديجيتال ميديا وايد سلامي دمانتي ان maanta waxaynu ka hadlaynaa xaalad amni xumaan la soo diristay magaalada Gaalkacyo waad ogtihiinoo waxaa bilowday dilkii haldoorka magaalada Gaalkacyo magaaladaas in dhaweyd markii hawl fiican laga qabtay xasilooni bay ahayd dadkuna yaraha nabad ayay ku neefsadeen oo kalsoonideedii iyo ganacsigeedii uu magaaladaas dib ugu soo laabtay. horta magaalada Gaalkacyo maxay tahay? magaaladaasu waa magaalooyinka loo yaqaano afka qalaad markii la yiraahdo strategic oo maxay ku tahay xagga ganacsiga, xagga nabadgelyada Soomaaliya, xagga waxa loo yaqaano metropolitan ama dadka kala gedisan oo ku nool meesha bartamaha ay ku taalo oo xamar u jira 750 kilomitir, Boosaaso 750 kilomitir, Hargeysa 750 kilomitir, dhagax buur meesha la yiraahdo 750 kilomitir. Gaalkacyo taariikh ahaan markii la fiiriyo magaceeda waxa la oran jiray oo Talyaanigu u bixiyay qarnigii 19aad dabayaaqadiisii Rocca Littorio wuxuu ahaa markab geesiyaasha dagaalka geesiyaasha ciidamada Talyaanigu ay fuulaan oo markabkaas ku magac dheer geesinimada ayaa ahaa calaamadda geesinimada ciidamada marineska ama badda iyo kuwa kaleba. waxa loogu bixiyay dadkeeda oo ahaa dad yaraha ka gedisan qeybaha kale ee bulshada Soomaalida xagga geesinimada, firfircoonida, hal abuurka, haddii la kuriyo quruxda, haddii la ku dhaqanka, yani waxyaalo badan bay caan ku ahayd magaaladaas waxay ka mid tahay magaalooyinka yaryar ee Soomaaliya ee qabaa'il Soomaaliyeed oo walaalo oo kala gedisan ay degan yihiin. waa magaalo musharax u ah inay noqoto caasimadda Soomaaliya ahmiyadda ay leedahay awgeed, dadka ku nool awgeed, waxyaalo badan oo iyada ku saabsan awgeed. waa magaalo hadda kulaalaysa dekadda Garacad ee cusub, haddii rabbi idmana marka Tohobyana la dhiso ahmiyadeedu sii saayidayso. waa magaalo u baahan dadka halkaa degan inay fiiro gaara u yeeshaan oo dadaal gaara galaan si magaaladaas u noqoto midda kaliya ee dhalaalaysa ee Soomaaliya dhexdeeda ku taal. dhawaan waa ogtihiin in yar ka bacdi waxaa haddana sii xumaanaya ammaanka magaaladaas Gaalkacyo. waxaa lagu dilay madaxii hay-adda sadcaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Cabdi Guulaad Cilmi. waa nasiib daro, waxaan u malaynayaa maalin ka hor inuu go'ay. waxaa kaloo jira in xabiska laga sii daayay ama xabiska ay ka fakadeen dad khatar ah oo ka tirsan ururada xagjirka ah. weliba waxaa laygu leeyahay dadkaasu dad waxay ahaayeen xukuman. waa garan ka dhaa magaaladaasu amnigeedu markuu xumaado
khalkhalka gelaya gobollada dhexe oo dhan. magaalada ma laha madax goboleed, ma laha ciidamo waa joogaan, saraakiil hoose waa joogaan, laakiin guddoomiye male. guddoomiyahoodii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa xildhibaan ka dhigay oo hadda xamar buu jiraa. raggii ciidamada ka tirsanaa iyo booliiska oo dadaal hore sameeyana waxaa moodaa in uu dabac ka muuqdo. magaaladaas hadda waxay leedahay dabaqabasho. sida amnigu u xumaaday magaalada Boosaaso ayaa Gaalkacyana usii xumaanaya. waxay ka mid tahay waxyaalaha waaweyn oo habaca ku yimi dowladdii Puntland. waxaa loo baahan yahay in meesha laga kaco, loo guntado magaalada Gaalkacyo iyo kuwa la midka ah. dadka Soomaalidu dabeecad waxay leeyihiin qofkii dhintaba inay yiraahdaan inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun, Allah u naxariisto, oo aan hawl ka dambayn. sidaa ma aha inay ku socoto. waxa weeye dadka dambiga ka gala mujtamaca waa in la helaa. nabadda haddaan la sugin waxba ma jiraan. nolol kale ma jiro, ganacsi ma jiro, sudhoof ma jiro. makhaayad aad ka qaxwaysaa baa xataa adkaanaysa. masjid aadaa adkaanaysa. waxay noqonaysaa meel bahalgaleena oo dadku cabsi ku nool yihiin. marka ilaahay aan ka yaabno, aynu ka shaqayno nabadgelyada Gaalkacyo, dowlad iyo shacabba. waxaan ugu baaqayaa reeraha kala gedisan ee degan halkaas oo badanaaba u badan hawiye iyo daarood inay u guntadaan magaaladooda say nabadgelyadeeda u sugaan, nolosheedana u hagaajiyaan. aad iyo aad baa u mahadsantihiin. intaasaan maanta oran lahaa.